fadlan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka barta ciyaaraha. Wararka ay qorayaan guud ahaan wargeysyada ka soo baxa ama ka faallooda wararka Ingiriiska waxaa ugu horeeya majalada Daily Mirror ayaan fiirinaynaa. Mirror waxay inta badan diiradda saaraysaa hadallada tobabar Yohan Klopp iyo sidoo kale Jose Mourinho ka hor kulanka berri Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhici doona garoonka Old Trafford, waana garoonka la yiraahdo Anfield, kulanka ka dhici doona. Labada kooxood iyo labada tobabareba marxalado kala duwan ay ku jiraan. Markaan ka hadalno Klopp iyo sidoo kale tobabare Jose Mourinho, Liverpool waxa ay hoggaanka u haysaa horyaalka Spain, waa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Manchester United maalmahan soo kabasho iyo soo laabashay ku jirtaa, balse marxaladda ciyaartoydeeda xilligan ay ku jiraan iyo sida ay kulamada qaar natiijada ay u raadinayaan waa laba farqi oo kala duwan. Klopp waa tobabare kulamada waaweyn fursad u hela inuu natiijo fiican keensado, inkastoo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester kulamadii ugu dambeeyay ay adkeyd natiijo dhammaystiran in la gaaro. Marka laga reebo in kooxda kubadda cagta Jose Mourinho xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay laba gool iyo gool guuldaro ay dhadhan siisay Manchester, waana kooxda la yiraahdo Liverpool, goolal ka kala yimaadeen ama uu ka yimid Marcus Rashford iyo gool uu iska dhaliyay Eric Bailly ayaa keentay xilligaas in looga adkaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Steelkaas kuma jirno hadda, ayuu yiri Klopp. Sidoo kale way adag tahay in xilligan la joogo laga hadlo marxaladda aynu nahay. Ciyaartoy badan ayaa Liverpool ka dhaawacmeen, laba difaac waa saddex difaac oo muhiim ah, Joseph Gomez, Joel Matip iyo Trent Alexander-Arnold ayaa ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Liverpool ka hor kulanka ay wajahayaan kooxda la yiraahdo Manchester United. Sidaa darteeda xilli ciyaareedka lasoo dhaafay Anfield every ku galeen markii Old Trafford la tagay Liverpool laba gool iyo gool looga adkaaday. Waa dhibaatada xilligan jirta in natiijada gurigaaga marka aad joogto aad laga ilaashado, banaanka marka la aadana aad guuldaro lasoo kulanto. Klopp wuxuu yiri Liverpool hoos uma dhigi doonaan dhaawacyada soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartoyda. Milner la qorsheynayaa hadda nambarka labaad in la ciyaarsiiyo maadaama xilli ciyaareedkan mid ka mid a kulamadiisa uu halkaas ku ciyaaray. Waana sababta hadda Klopp uu raadinayo inuusan halis badan gelin ciyaaryahanka lagu magacaabo waa xidiga lagu magacaabo Nathaniel Clyne, inuusan gelin halis weyn. Waa la rajeynayaa Klopp inuu inta badan xoogga saaro xidiga la yiraahdo James Milner. James Milner ayaan kulankaas ciyaari doona. Sidoo kale waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Maxamed Saalax ayaa Sadio Mane kaga adkaaday abaalmarinta African BBC African Player of the Year, sababtoo ah labadaas ciyaaryahan waxay ahaayeen laba ciyaaryahano oo muhiim ah oo mar walba u baahan amaba ku tartama abaalmarintaasi. Sidaa darteeda hadda waxaa la yiri Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay abaalmarinta BBC African Footballer of the Year 2018. Liverpool ciyaaryahankeeda ayaa abaalmarintan kaga adkaaday xidiga badan oo ku jiro Sadio Mane, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee ajaanib ah oo aan dhahe masaari ah oo saddex jeer abaalmarintan ku guuleysta. waxaa kaga horeeyay xidiga la yiraahdo Muxamed Barakaat 2005 iyo Muxamed Abu Tariqa 2008. tan iyo markaas Saalax ayaa abaalmarintan hadda mar kale hantay. Weliba laba sannadood oo xiriira ayuu Maxamed Saalax ku guuleysanaya abaalmarintan. 26 sano jirkan Raiders wuxuu ka saacidey inay gaaraan finaalka tartanka Champions League, waa laga adkaaday oo Real Madrid ayaa ka badisay nasiib darro, isaga kulankaas dhaawac ayaa looga saaray, garabka ayaa dhaawac kasoo gaaray. Sidoo kale ciyaaryahankan koobka adduunka 2018 ayuu koobkiisa ama xulkiisa gaarsiiyey. Tan iyo 1990-kii Saalax ayaa sidoo kale Mahdi Baneti, Khalid Koulibaly, Thomas Partey kaga adkaaday abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan ee BBC-da abaalmarinta la bixiyo, si la mid a Sadio Mane. Maxamed Saalax markii abaalmarinta la guddoonsiiyey wuxuu sheegay waxa ay tahay dareen weyn in mar kale aan ku guuleysto, waan ku faraxsanahay, waxaan jeclaan
lahaa sanadka soo socdana inaan abaalmarintan qaato, yiri maxamed saalax. Waxaa jira ciyaaryahano badan iyo waqtiyo xusuus badan oo ana iyo lahayd 2018 siiba kulankii Roma ee garoonka Anfield Champions League semifinaalkiisa lugtii koowaad unbelievable u ahaa, yiri kulankaas sababtoo ah laba gool oo qurux badan ayuu maxamed saalax dhaliyay. Waxaan dhaliyay, yiri goolalna waan caabiyo saaxiibadeyda, goolal ayaan siiyo, goolkii Sadio Mane, goolkii Firmino, labadii gool ee isaga dhaliyay ayuu qayb ka ahaa maxamed saalax. صالح ايا سوق لو كو داري 2019 waxaan rajaynayaa inuu ii noqdo sanad muhiim ah. waxaan isku day doonaa inaan nafsadeeda ku qataa sida aynu dareemayno kulamada ugu dambeeyay iyo qaab ciyaareedka maxamed saalax. hadaba abaalmarintan si loo kala guuleystay tan iyo 2010 waxaa ku guuleystay Zami Kafur oo Bayern Munich iyo Gana ka tirsana 2002 ila Haji Diouf oo Liverpool iyo Senegal aha 2003 Cheche Okocha oo Bolton iyo Nigeria u dhashay 2004 markale Cheche Okocha ayaa ku guuleystay Bolton iyo Nigeria 2005 Muhammad Barakat Al-Ahli iyo Masar ayuu ka tirsanaa 2006 Michael Essien oo Chelsea igaana ah 2007 Emmanuel Adebayor oo Arsenal iyo Toga 2008 Muhammad Abu Tareka oo Al-Ahli iyo soo kale ajabti Masar 2009 Didier Drogba oo Chelsea Ivory Coast 2010 Asamoah Gyan oo Sunderland iyo Ghana 2011 Andre Ayew oo Marseille iyo Ghana 2012 Christian Katongo oo Osna Henan and construction and Zambia ka tirsana 2013 iyo Toure oo Man City iyo Ivory Coast 2014 Yasin Brahimi oo Porto Algeria 2015 iyo Toure oo Man City iyo Ivory Coast 2016 Riyad Mahrez oo Leicester City Algeria 2017 Mohamed Salah oo Liverpool iyo Masar 2017 isla Mohamed Salah ayaa abaalmarintii ku guuleystay lama oga 2019 iyo ciyaaryahanka abaalmarintan hanan doona Sadio Mane ayaa la rajaynayaa markale inuu u dagaalami doono sidii sanad kale oo heer fiican uu gaari lahaa si abaalmarinta ugu guuleysto. markale sababtoo ah ciyaaryahankan wuxuu muhiim u arkaa kulamada kooxdiisa isaga iyo Maxamed Saalax inay ku dagaalamayaan, waana sababta bilowga xilli ciyaareedkan kulamo qaar ba uu si gaar ah ugu ciyaaray Sadio Mane isagoo ilaalinaya bandhigiisa iyo sidoo kale inuu is muujiyo, balse qayb ka mid ah guushay ka mid tahay in saaxiibadaada mararka qaar aad caawiso. waana waxyaabaha qof walba ku hanan kara awoodda iyo sidoo kale guusha. Maxamed Saalax ayaa ugu dambeyn ku guuleystay abaalmarinta PPC Footballer of the Year 2018 Liverpool ciyaaryahankeeda, markale wuxuu sheegay inuu rajayn doono in abaalmarintaasi uu hanan doono. warbixinada iyo sheekooyin kale waxaa ka mid ah Fabregas ayaa taageerayaasha Chelsea xaqiijiyay inuu rabo inuusan u dulqaadan karin dhibaatada uu kala kulmayo tobaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Fabregas ayaa hadda dareensan in qaab ciyaareed fiican uu ku jiro, balse wuxuu dareemayaa ciyaaryahanka inay muhiim tahay kasoo muuqashada kulamada waaweyn ee muhiimka ee kooxdiisa. inkastoo si fiican uu ciyaaray kulanka Europa League kooxdiisa iyo sidoo kale kulamada kale ee kooxdiisa ciyaartay, haddana xiddigan waxaa la rajaynayaa in qaab ciyaareed fiican uu ku jiro. haddii la heli lahaa wuxuu rajayn lahaa inuu kooxda isaga tago oo koox kale uu ku biiro. AC Milan aad u doonaysa Fabregas oo rabta inay qaadato, waxaana AC Milan ay tartan adag kala kulmi kartaa isla koox kale oo rajaynayaan siday ku heli lahaayeen ciyaareen saas Fabregas. Jorginho ayuu aaminay tobaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo tobare Mauricio Sarri iyadoo xiddigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Napolina cadaadis badan uu la kulmay marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyay ee Chelsea. Chelsea dhanka kale 30 milyan ayay ku doonaysaa Callum Wilson oo Bournemouth ka tirsan bisha January si ugu yaraan ay u helaan gool dhaliye muhiim ah oo Hazard iyo Pedro iyo William la shaqeyn kara. Callum Wilson oo Bournemouth hadda ka tirsan kana mid ah gool dhaliyaasha kooxdaasi ayaa hadda laga rajaynayaa inuu iman doono kooxda kubadda cagta ee Blues. waa haddii ay golaato kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bournemouth. ciyaaryahankaas iyo sidoo kale dalabyada kooxiisa usoo gudbinayaan labadaba maxumee, waxaase la rajaynayaa inuu aqbali doono inuu ku soo biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. halka kulan ee Ingiriiska jira waa 9 PM, waana hal kulan kaliya ma jira ee kulanka aan falanqeyn doonaan ka hadlaya waa Man City Everton. Everton iyo Man City, Man City waxay doonaysaa inay horyaalka ku dagaalanto, Evertonna waxay kasoo jeedaa gobolka Maroosaydka, iyana waxay doonaysaa inay horyaalka kaalmaha hore ugu yaraan hadday maanta badiyaan 27 dhibcood ay iman doonaan. Arsenal way kusoo dhawaan doonaan, United ay boos kala bixi doonaan ilaa berri kulamada la ciyaarayo natiijooyinkooda marka la sugo. marka 9 PM ayuu soo geli doonaa kulankaas Crystal Palace iyo Leicester City ayaa jirta, Huddersfield Town iyo Newcastle, Tottenham iyo Burnley, Watford iyo Cardiff, Wolves iyo kooxda Bournemouth, Fulham iyo kooxda la yiraahdo West Ham United.
aan falanqeyna marka Man City Everton kulankooda iyo sidoo kale waxyaabaha kulanka laga rajeynayo. Kooxda kubadda cagta ee City waxay joogtaa garoonka Etihad Stadium, way adag tahay in la yiraahdo Everton ay City ka badin doonto Etihad joogta, gasoo kubadda cagta wax walba ay dhici karaan. Man City weeraryankeeda Sergio Aguero ayaa dib u soo laaban doona maadaama afar kulan uu kooxda dhaawaca kaga maqnaa. Kubasameeyahooda Kevin De Bruyne, Fernandinho, John Stones, Danilo dhammaantood inay diyaar yihiin laga yaaba, balse David Silva ayaa dhaawac dhanka muruqa kaga maqnaan doona. Everton qadkeedii dhexe Idris Gana Guaya ayaa la bedelay kulankii Watford ee Isniinta sababtoo ah xidigan dhaawaca soo gaaray, shaki aan la gelinayo ciyaartan. Tababaraha la yiraahdo Marco Silva ayaa hadda saf dhammaystiran heysta marka laga reebo Idris Gana Guaya. ciyaartan laba gool ee Everton City badin doontaa la saadaaliyay. Man City ayaa kaliya hadda badisay laba ka mid ah 7 kulan oo horyaalka iyo koobka kale ciyaartay, wajahday Everton 3 bareejo labana waa laga badiyay. Sidoo kale 3 ka mid ah kulamada Premier League marka ay Etihad Stadium ku ciyaarayaan, Everton ayaa guul la'aan ah 7 ka mid ah kulamadii ay u soo safartay kooxda City tan iyo bishii December 2019. Kaliya Everton Premier League guusha ay City ka gaareen waxa ay timid 4 ibra ciyaar ku dhamaatay Gustenberg bishii January 2017. Man City lagama badin konton iyo koo kulan oo ay wajahday kooxaha lixda aan ka mid ahayn, yaani lixda kooxood ee tartamay horyaalka aan ka mid ahayn. Tani guul daradii 4 ibra Everton bishii January 2017, tani markaas 44 kulan ay badiyeen 7 bareejo galeen. City waa laga badiyay, waxaa laga dhaliyay goolal badan, waa markii ugu horeysay 22 kulan kadib ciyaartii Axaddii ee Stamford Bridge ee Chelsea ay la dheeleen. Sidoo kale waxa ay ahayd sanad kale marka la fiiriyo in kulamo xiriir laga badiyo kooxda kubadda cagta ee Man City oo Guardiola hoggaaminayo. City ayaa badisay 9 kulan oo ugu dambeeyay Premier League ee gurigeeda ku dheeshay, guud ahaan 33 gool ay dhalisay. Raheem Sterling 17 gool ayuu dhaliyay, 9 caawinaad ayuu sameeyay 22 kulan oo Premier League uu dheeray tan iyo xil ciyaareedka la soo dhaafay. Guardiola ayaa hadda kooxdiisa u baahan inay hesho qaab ciyaareed fiican marka la fiiriyo tobare Marco Silva. Sergio Aguero ayaa 250 kulan goolal, waa 250 gool dhaliyay xirfadiisa. Ciyaaryahankan Everton waxay ka mid tahay kooxaha goolasha ugu badan uu ka dhaliyay. Saa darteeda City iyo Everton kulan muhiima galabta 9:00 iyo bar xilliga dhanka geeska Afrika ayuu soo geli doonaa. Fallan soo booqo barta ciyaaraha, subscribe saar oo rukumo adigoo taabanaya gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar xiiso leh, sheekooyin fanni ah, iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Ku tixnow mar walba oo saaxiibkaaga ka dhigo channelka Barta.